salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu kulanti haboon daawadayaal iday lahaantiimba meel kastooo aad joogtaan waxaad kusoo dhowaataan ee barnaamijkii ee war iyo waano eebarnaamijkan oo aad maalin kaste ee wakhtigan oo kale aad naga fiirsataan ee telefishinka ar t d ee barnaamijka waxaan idinku haynaa wargeysyadii caalamka iyo waxyaabihii ugu dambeeyey ee ay qoreen ee wararkii ugu dambeeyey eedalalka ee degmada iyo dalalka eejaarka waxaa kale oo barnaamijka ee qeybka ee xubintii ee dhinaca qudaarta barnaamijka waxaan ku horeynayna wargeysyada caalamkaiy waxyaabihii ugu dambeeyey qoreen bismillahi raxmaan raxiim hadii aan ku horeyno wargeysyada caalamka iyo waxyaabihii ugu dambeeyey ee ay qoreen ee wargeyska lagu magacaabo oroos ee kasoo baxa ee dalkaasi fransiiska ayaa maqaal u ka qoray dalkaasi maraykanka waxa uu wargeysku si, e e si ballaaan uga warbixiyey e hadal e baba warbixin ay soo saartay e botagonk ee dalkaasi e maraykanka oo ku waramayo botagonku i aawasaarada gaashaadhiga ee dalkaasi marakanka oo sheegay in uu kordhinayo ciidamada ka jooga eesoodimaha ee dalkaasi maraykanka uula leeyahay eedalka mexig si ay buu yidi uga hortagaan dadka iyoku tahriibka sharci darada ee kusoo galaya ee dalkaasi maraykanka wasaaradda gaashaandhiga ee dalka maraykanka ayaa maanta warbixin ay soo saartay waxa ay ku dhigtay in ay kordhinayso ciidamada eka jooga maraykanka soodimaha dalkaasi uu la wadaago dowladaha jaarka laah haddaba sida warbixintu ay dhigayso saddex kun toddoba boqol iyo konton askari ayaa la beegayaa in toddobaadka nagu soo eedan ay gaadhaan soodimaha dalkaasi uu la leeyahay dawladaha jaarka la-ah gaar ahaan soodinta ku taalla koonfurta galbeed ee dalka maraykanka ee kala badda dalka megxig iyo sidoo kalete dalka maraykanka qaraarkan kasoo baxaya wasaaradda gaashaandhigga ee dalka maraykanka waxa uu ku soo beegmay wakhtigan oo madaxweynaha dalka maraykanku ku addacoonayo in golaha koongareska ee dalka maraykanku uu ansixiyo lacag maaliyad ah olagu maalgelinayo ee dayr e, kala badaya maraykanka iyo mexig sidii loogu hortegi lahaa dadka sida sharcidarada da, dalkaasi u soo galaya waxaa sidoo kale sidoo kale xusud mudan ha yiraahde in tobilihii e e ah e u dambeeyey dad badan oo socdaal ah ay si ballaadhan usoo gaadhayeen soodinta dalkaasi la wadaago dalka mexig haddaba iyadoo amuuro halkaasi joogaan beeta goonka military amba wasaaradda gaashaandhiga ee dalka maraykanka ayaa soo saartay warbixinta dhigaysa in ay kordhinayso ciidamada maraykanka ka jooga soodimaha dalkaasi gaar ahaan soodinta ku yaala koonfurta galbeed ee dalkaasi iyadoo ah soodinta kala badda maraykanka iyo dalka mexig wrealamaaabegarooobaxaa faransiiska ayaa isaguna eemaqaal uu qoray wargeyskaasi waxaa uu ku warramayaa in madaxweynaha ee dalkaasi ee venezuela hadal uu jeediyey uu gaashaanka ugu darooray ee cudsiga ee ka soo yeedhay eedowladaha eedalalka midooda reer eurob ee ah in uu sida ugu dhaqsaha badan ee loo soo qabanqaabiyo eedoorashooyin ee madaxtinimo madaxweynaha dalka venezuela nicola manduro ayaa habeennimadii xalay toole ee qodbad uu jeediyey waxa uu si rasmi ah gaashaanka ugu daruuray ee codsigii ee ka yimiday dowladaha midooda yurub ee ku qasbayey in uu soo qabanqaabiyo oodoorashooyin madaxtinimo haddaba madaxweynaha dalka venezuela oo dalkiisu ku jiro xaalad cakiran ayaa isagu ka yeeli waayey dowladaha midooda yurub in uu soo qaban qaabiyo doorashooyin esi deg deg ah oo laga jawaabayo eekacdoonka weyn ee hadda ka socda e, dalka venezuela dalka venezuela xaalad cakiran ayuu ku jiraa kadib markii saddex iyo labaatankii jonviye guddoomiyihii golaha baarlamanka uu isku sheegay amba isku magacaabay inuu yahay madaxweynaha ku-meel gaadhka ah ee dalkaasi isla markiiba dowladda maraykanka iyo dowladaha xubinta ka ah ururka lima ayaa iyagu u aqoonsaday ninkaasi inuu yahay madaxweynaha ku meel gaadhka dowladaha midooda yurub ayaa ka gaabsaday waxay uqabteen tan iyo maalintii uqabteen iraahdeen muddo sideed cisho ah in uu kusoo qamaqaabiyo doorashooyin madaxtinimo taariikhda uu ku buuxday maalintii shalay madaxweynaha dalka venezuela oo khudbad jeediyey ayaa gaashaanka u daruuray waxa uu sheegay in dalkaasi uu soo qabanqaabiyey doorashooyinka uu ku guulaystay mandoro mandoro ayaa doorashada helay siddeed iyo lixdan boqol kiiba dunida ayaa aqoonsa weday isna maanta waxa uu diidey in dalkiisa mar kale laga soo qabanqaabiyo doorashooyin madaxtinimo wargeyska elemond ayaa isaguna emaqaal kale oo uu qoray oo isla ka qoray dalkaasi ee venezuela ayaa isaguna wargeyskaasi waxaa uu ku warramayaa in dowladda ee dalkaasi ee faranciisku hadal ay soo saartay ay ku sheegtay in ay u aqoonsatay madaxweynaha e rasmiga ee dalkaasi ee venezuela ee ninka isaga lagu magacaabo ejuan gedo oo ah E, ninka isaga haatan isku alemasara maba s aamaba ku dhawaaqay inuuyahay madaxwenha kumeelgaadhka ee dalkaasi venla oo hora isag ahaa gudoomiyihii baarlamaanka ee dalkaasi oo waxa ay dlada faransiisku hadalkeyga ku shaacisay in yu oqoonsatay madaxweynaha rasmiga e, ninkaasi e, jian egedo si u usoo qabanqaabiyo ee doorashooyin madaxtinimo ee sida deg degaa ee dalkaasi enezuela kadib markii madaxweynaha dalka venezuela gaashaanka u daruuray codsigii midooda yurub ee ku qasbayey inuu soo qabanqaabiyo doorashooyin madaxtinimo dowladda faransiiska ayaa saaka waaberigii hore waxa ay si rasmi a u shaacisay in ay u oqoonsatay guddoomiyaha golaha baarlamanka inuu yahay madaxweynaha ku meelgaarka ah ee dalka venezuela ka gadaal markii dowladda faransiisku ay aqoonsatay in ninkaasi inuu yahay madaxweynaha ku meel gaarkaah ee dalka venezuela dalka esban iyaa isagana e lagu soo waramaya in uu shaaca ka qaaday in uu u aqoonsaday e, ninkaasi guddoomiyaha golaha baarlamanka inuu yahay madaxweynaha ku meel gaarkaah ee dalkaasi haddaba amuurtan waxaa mar kalete ay adkeyneysaa amuuraha hadda ka taagan dalka venezuela dunida inteeda badan ayaa la safanaysa e, guddoomiyaha golaha baarlamanka ee dalkaasi sidii usoo qabanqaabin lahaa doorashooyin madaxtinimo oo dalkaasi e, laga soo qabanqaabiyo haddaba waxaa xusid mudan in e, dalkaasi e, venezuela hadda ay e, ka socdaan dibadbaxyo e weyn oo lagaga soo hor jeedo madaxweynaha talada haya ee dalkaasi e, venezuela nuxurwareedkaqodob wareedkan ayniisoo <muchos> tubinayno waxauu yahay kadib markii madaxweynaha dalka venezuela uu isagu gaashaanka u daruuray yeedhadii ka soo yeedhay midooda yurub oo ku qasbayey inuu soo qabanqaabiyo doorashooyin madaxtinimo ayaa dowladaha qaar ka mid ah dowladaha midooda yurub faransiiska iyo isbaan ay si rasmi ah ugu dhawaaqeen inay aqoonsadeen gudoomiyaha golaha baarlamanku inuu yahay madaxweynaha kumeelgaarka sida uu isba ku dhawaaqay wargeyska lagu magacaabo ee zom buhs ayaa isaguna eemaqaal uu ka qoray ehadal ka soo baxay dalkaasi ee ruushanka waxa uu wargeysku ku waramayaa kadib markii uu fashilmay heshiiskii ee ku saabsanaa ee xakameynta hubka eenicklerke u dhexaynayey ee dowladda dalkaasi maraykanka iyo ee dowladda ee dalkaasi ee rushanka oo ah elabada quwadood ee ugu awooda weyn leh ee dunida ee hadal la weydiiyey e xukumadda ee dalkaasi ee rushanka aa oo loo weydiiyey in ay dhici karto in uu horseed u noqonayo earintani ee dagaal qabow oo soo mar labaad ee dib u soo laama ee dalkaasi ee ruushanka iyo maraykanka ee dowlada dalkaasi ee ruushanka ayaa iyada ku tilmaamtay inay arintaasi noqonay mid dhici kadib heshiiskii dhicisoobay ee iyagu dhex maray maraykanka iyo dalka ruushanka kaasi oo ahaa heshiis ay gaadheen madaxdii waktigaasi sanadkii kun sagaal boqol iyo toddobiyo sideetanki ayaa warbixin maanta amba waraysi dowladda ruushka amba ku-xigaha wasaarada arimaha dibadda ee dalka ruushku warbixin uu soo saaray ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in tallaabadan ay horseed u noqon karin dagaal qabow oo mar kale edhex mara dowladda ruushka iyo maraykanka kadib markii laga yimiday dagaalkii labaad ee dunida labada dowladood ee ruushka iyo maraykanka dagaal hurguf qabow oo ku salaysan dhinaca diblomaasiyadda ayaa dhex martay dagaalkaasi oo gebagabaysmay dabayaahadii ee sanadadii abasannadkii amba sanada heraade ee sideetanaadkii hadaba eh, kadib markii dowlada maraykanku ay ka baxday heshiiskaasi dowladda ruushanka ayaa intiinala socotay barnaamijkeena maalintii shalay iyadna sheegtay in ay ka baxday heshiiskaasi ku saabsanaa xakamaynta hubka nclerka haddaba kadib markii waraysi laga qaaday ee eh, madaxweyne ku-xigeenka ee eh, meyrade ee eh, kusimaha dhinaca arrimaha dibadda ee eh, dalkaasi ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in tallaabadaasi ay marna noqon karin mid iyadoo horseed u ah dagaal qabow oo haddan dhex mara dowladda ruushanka iyo maraykanka amuurtan waxay ku soo beegma iyadoo oo dunida laga cabsi qabo in dagaal saddexaad uu dhex maro dowladaha ugu quwada badan adduunka taasi oo dadka sayniska iyo dadka cilmiyaanku ay sheegaan in hubka nuclerka noqon doono eemadaafiicda ee noqonaya baloo adeegsan karo dagaalka saddexaad ee laga cabsi qabo in mar kale uu dunida dha e ka dhaco wakaaladda wararka u fidisa dalkaasi ruushanka ee sputnik oo a wakaaladda ee afka faranjiga wax ku qorta ayaa maqaalay soo saartay wakaaladaasi waxa ay ku warameysaa in dowladda iraan ay ku adkeysatay in xeeladda ay wadaan ereer yurub ee ah curyaaminta hubka nicleer-ka ee dalkaasi ee iraan ay marnaba noqon doonin eemid e, suurto gasha taliyaha labaad ee ciidamada horjoogayaasha kacdoonka dalka iraan warbixin uu soo saaray amba ekelmado uuso ku shaaciyay e bogga e, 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 internet-ka e, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday e, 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 in dowlada iraan cidba ay hor joogsan karin hubkeyga nuclerka iyo weliba madaafiicda qaaradaha iskaga kela gudba haddaba warbixinta waxaa lagu soo waramayaa in madaxaasi ciidamada e, horjoogayaasha kacdoonka Ad dalka iraan ay isagu shaaca ka qaaday amba isagu ee si rasmi ah u sheegay in arintaasi ay tahay mid cid ba ay farogelin karin waxa uu si rasmi ahfarta u guday dowladaha midooda yurub in ay rabaan qorshe ay rabaan inay ku curyaamiyaan hubka dalkaasi sidaa warbixintu ay dhigayso waxaa sidoo kale lagu soo waramayaa in amuurtan ay kusoo beegmi kadib markii maalintii shalay dowladda iraan ay shaaca ka qaaday in ay ku guuleysatay tijaabooyin hubka riddada dheere ee qaada amba gaadha in ka badan kun iyo saddex boqol oo kilomiter wakaalada wararka u fidisa dalkaasi faransiiska eo i f b ayaa iyaduna warbixin ay soo saartay wakaaladdu waxa ay ku waramaysaa in hadal ka soo baxay madaxweynaha dalkaasi iraaq uu ku shaaciyey in ay ciidamada maraykanka ee ku sugan dalkaasi iraaq ay hawshoodu ahayn inay fiiriyaan ciidamada e ee dalkaasi iiraan ee ku sugan ee dalkaasi iraaq balse ay hawshoodu tahay ee ladagaalanka ee argagixisada madaxweynaha dalka iraaq eebahraam saalex ayaa isagu sir jaraa-id uu qabtay maanta waxa uu ku sheegay in ciidamada maraykanka ee ku sugan dalka iraaq hawshoodu ay tahay la dagaalanka argagixisada <tip> ae dhawaaqaasi ka soo yeedhaya madaxweynaha dalka iraaq waxa uu kusoo beegna kadib markii waraysi uu bixiyey madaxweynaha dalka maraykanka donald trump uu isaguo shaaca ka qaaday in ciidamada maraykanka ee ka jooga ee dalkaasi iraaq ay yihiin kuwo eegaya dhaqdhaqaaqa dawladda iiraan oo uu ku sheegay inay tahay dowlad halisku ah nabadda iyo deganaashaha dunida haddaba isagoo ka jawaabayay yadhadaasi kasoo yeedhay madaxweynaha dalka maraykanka madaxweynaha dalka iraaq ayaa si weyn u dhaliilay hadalka madaxweynaha dalka maraykanka waxa uu sidoo kale sheegay in uu rabo in dagaalka iyo hurguufta dhex maraya iiraan iyo sidoo kale maraykanka ay ku dhex marto oo dibadda dalka iraaq waxa xusid mudan dowladda maraykanka iyo iraaq ayaa labadooduba xidhiidh skaashi waxay la leeyihiin dalka iraaq haddana waxay yihiin laba dal oo aya ku cadowsku ah ra-iisul wasaaraha amba her madaxweynaha dalka iraaq waxa uu ka digey in dagaalku uu noqdo mid isagu ay isu qabtaan uquwadahaasi gudaha dalkaasi iraaq waxaana si rasmi awshaac u ka qaaday ciidamada maraykanka ee ku sugan dalka iraaq hawshoodu inay keliya tahay in ay la dagaalamaan kooxaha argagixisada ee ka dagaalamaa dalkaasi iraaq dayaaldhgtaab hadii aanintaasanm ee qeybtii wargeysyada caalamka iyo waxyaabihii ugu dambeeyey ay qoreen ee waxaan u gudbeynaa wararkii ugu dambeeyey ee degmada iyo dalalka jaarka raadyoga arv afrika ayaa warbixin uu soo saaray waxaa uu kaga warbixiyey heshiiskii ee ka socday ee magaalada khartuum ee dalkaasi E, sudan e, heshiiskaasi oo ay gaadheen ee xukuumadda e, iyo afar iyo toban kooxood oo hubeysan oo yaku ka dagaalama da, ee dalkaasi eesontraafrig oo iyada dib loo riixay ee kadib wadaxaajood qaatay muddo toban cishaah oo ka socday magaalada khartuum ee dalka suudan ayaa e, sidaa warbixintu ay dhigayso ee heshiis ay e, gaadhay xukuumadda iyo e, sidoo kale fallaagada hubeysan ee ka dagaalama dalka bartamaha africa oo dhan afar iyo toban kooxood waxaana la beegayay in maalintii shalay qalinka lagu dugo heshiiskaasi dhex maray xukuumadda iyo fallaagada hubaysan ee ka dagaalama dalkaasi haddaba wararka ka soo baxaya caasimadda ee magaalada khartuum ee dalkaasi ayaa sheegaya in la baajiyay oo dib loo dhigay ee in qalinka lagu dugo heshiiskaasi weli hadaasi aan la macnayn waxa uu ku sallaysan yahay waxaa xusid mudan dalka bartamaha africa dagaalka dhex maraya xukuumadda amba ee qeybaha kala duwan ee kooxaha ka dagaalama ayaa sababay dhimashada boqolaal kun oo qof waxaa kooxaha hubaysan ay ka taliyaan in ka badan boqol kiiba siddeetan dalkaasi waxaana lagu rabay in lagu soo afmeero dagaalkaasi ee ka socda dalka bartamaha afrika hadaba dadka ka faalloonaya amba wararka ka soo baxaya ee sudan ayaa sheegaya in sababtu ay tahay in la sugayo in madaxweynaha dalka bartamaha africa uu ka qayb galo munaasibadda oo dhacaysa maalinta salaahsada iyo sidoo kale inuu kasoo qayb galo madaxweynaha dalka suudan cumar xasan albashiir wargeyska lagu magacaabo liif figaarooye ka soo baxa dalkaasi faransiiska ayaa maqaalu ka qoray ee dalkaasi ee yemen waxa uu wargeysku isagoo soo xiganayay warbixin ay soo saartay hay-adda qaramada midoobay waxa uu wargeysku xusay in hayadda qaramada midoobay ay ugu yeedhay ee fallaagada xoutiyiinta iyo xukuumadda beesha caalamku aqoonsan tahay ee dalkaasi yemen in ay labadooduba ay tixgeliyaan heshiiska xabad joojinta ay dhex martay labadaasi dhinac kadib markii madaxa eekormeerayaasha qaramada midoobay ee ku sugan dalkaasi yeman uu soo qabanqaabiyey kulan wadaxaajood ah oo ka dhaca gudaha doon iyadu ku xidhnayd xeebaha xudayda ayaa waxaa lagu soo waramayaa in warbixin uu maanta soo saaray uu kaga dalbay in labada dhinac ee xukuumadda dalka yeman iyo fallaagada hubaysan ee xuutiyiintu ay tixgeliyaan ee heshiiska xabad joojinta ah ee isagao ku salaysan nabad in laga dhaliyo dalkaasi eyemen haddaba waxaa warbixintu ay dhigaysaa in ergeygaasi batric ee commer uo isagu shaaca ka qaaday in wadaxaajoodkii dhex maray xukuumadda iyo fallaagada hubaysan ee dalkaasi ay hormooda ka ahayd qaramada midoobey uu noqday mid si weyn la ysku afgartay sidaas darteed waxau ka dalbay labada dhinacba in ay amar siiyaan ee dagaalayaanadooda sidii loo joojin lahaa amba loo joogtayn lahaa xabad joojinta dhex martay xukumadda iyo falaagada oo ka dhacday ee dalka swed dalka yeman xaalad bini-aadatinimo oo daran ayaa ka taagan in ka badan toban kun oo qof ayaa ku qurwaayey toban kun oo kalena way ka barakaceen qaarkoodna dalkeena jamhuuriyadda jabuuti ayay hadda ku sugan yihiin qaramada midoobey ayaa la tacaalaysa sidii nabad looga dhexdhalin lahaa ee xukuumadda iyo e, sidoo kale fallaagada hubeysan ee xuutiyinta ay e, ka dagaalamaa dalkaasi eeyemen e, wargeeska lagu magacaabo eefrance an fo ayaa isagoona maqaal uu qoray wargeeskaasi waxaa uu ku qo, qoray edalkaasi ee kenya oo ee lagu sameeyey ee doon e iyada e, e laga sameeyey ee waxyaabaha qashinka ee bacdo iyo caagidu e, ay e, kamid yihiin iyadao doontaasi oo si, si tijaaba ahaan ah ee badda ee lagu dhex riday eesi ay u gaadho ee goob loo cayimay oo ka mida e goobaha a xeebaha ee dalkaasi eyemen ayaa waxaa lagu waramayaa in ay doontaasi ay weli badda ay dhex geedinayso si ay u gaadho xeebaha dalkaasi yemen ee dalka yemanna waxaa liedaka kenya waxaa weli ekasii socda amba jira geediga ay ku marayso doonta laga sameeyey waxyaalaha qashinka ee sida bacda iyo weliba caagadaha waxaa ujeedadu guud ay tahay in dadka lagu dardargeliyo sidii ay u dhowri lahaayeen deegaanka dalka kenya wuxuu ka midka yahay dowladaha sida weyn ay u saameeyeen qashinka e keena ababadila ee deegaanka haddaba doontaasi oo lagu sameeyey gudaha dalka yaman muddo saddex sanoana hawsheedu ay socotay ayaa la sugayaa in maalinta emaalinta bisho ay tahay lix iyadaa ay soo gaadho jasiirad ku taalla dalkaasi kadibna dadka si weyn looga dardargelin lahaa e naro waxaa xusid mudan in doontaasi ay tahay doon, haytai, doon, eh, eh, doon taasi, eh, a, e ka gadisan doonaha dunida ujeedada guud ee doontaasi e loo sameyy waay tahay in dadka lagu dardargeliyo oo laga yirado wixii qashin ah ee maaragtay aaad iibsata aba haysatay inay noqon karaan waxyaala loo istimaalo kalo intifaacsi amba waxlagu gadi karo ee dalkeena da jamhuuriyad jabuutina ee masaakilka deegaanku waa wax jira caagad e, badanba dhulka lagu tuura inkastoo wakaalada aranka uqabilsan e, nadaafadu ay maalin kasta gawadideedu guraan hadana lama xakaman karo haduu e, qofku isxirsaari kari waayo amba isagu uu maaragtay uu xakaman kari waayo dhibaatada ka dhalanaysa eecagdahaasi adahaasi ambabaaas waagalikaraan e, baday galayaan waxa ay keenayaan in e, ay wasaeeyaan badaasi amba ay wax u dhimaan hawayanka khayraadka bada markaasi ddalkaas kenyarde doontaasi la sameeyey waxa ay tusaale u tahay dadka ku dhaqan dalkaasi in ay ayaku ay tixgeliyaan deegaanka ayna u isticmaalaan bacdii aba wiii mar kaliyatstima la tuuri lahaa in wax loo adeegsan karo oo la stimaali kara aintaasina waa talo aybadaami wariyo waana aydiin soo jeedineyso eeummadda reer jabuuti oo dhan eeinta esida tooska noola socoto e, iyo e, inta sida dadbanba noo dhegeysanaysa oo aan ku tusaale aynoo noqoto doontaasi iyada laga sameeyey eeqashinka sida bacda iyo caagadaha oo ah waxyaaba runahaantii ee deegaanka u daran haddii ay noqoto beriga iyo ee badda oo dalkeena jabuutina ee bacaha iyo caagadaha ee iyadana aanan lagu tuurin deegaanka si ay uwaxyeelin oo la xakameeyo arintaasina ay kamid tahay arrimaha isxilqaamka ee looga baahan yahay muwaadinka reer jabuuti si aan dgebahaantiin ba a u ilaashano nadaafada dalka jabuuti haddii aan kusii socno wargeysyada caalama iywargeysyada degmada iyo dalalka jaarka ee wakaalada wararka u fidisa ee dalkaasi soomaaliya eezona ayaa warbixin ay soo saartay wakaaladdu waxaa ay ku warameysaa in jaaliyadda puntland ee ohyo ee colombos ay taageertay maamulka cusub ee madaxweynaha emaamul goboleedka e puntland iyada oo xaflad esi weyn loosoo abaabulay ay kasoo qeyb galeen eqeybaha kala duwan ee bulshada ee soomaaliyeed ayaa lagu soo qabanqaabiyey magaalada colombos ohyo ee dalkaasi ee mareykanka xafladan oo ay soo abaabuleen ejaaliyadda eepuntland ohyo waxaa lagu taageeray isbeddelka ee maamulka ee puntland iyo ee doorashadii dhowaan ee ka dhacday ee halkaasi oo ah ee puntland muddadii ay xafladu socotay ee khadka telefoonka waxaa uga soo qeyb galay madaxweynaha cusub ee puntland mudane ee saciid cabdulaahi edanni oo qurba joogta puntland eeku ammaanay edoorkooga ee dhinaca dhaqaalaha iyo siyaasadeed eesida ay u sheegeen amba amaba aanan laxaqiri karin waxa uu madaxweynuhu ugu baaqay eequrba joogta soomaaliyeed ee gobol walba oo ay ka soo jeedaan in laga qeyb qaato esidii soomaaliya mar kale ay u noqon lahayd ee dowlad xoog badan iyo in lala shaqeeyo maamulada ee dalka ee ka jira oo la siiyo eetalooyin ee wax ku-oola ee mas-uuliyiin ee ka hadlay xafladdaasi oo u badnaa oo aada u badnaa ayaa waxa ay diiradda saareen sida loogu baahan yahay in la taageero isbeddel walba oo dalka horumar u horseedi kara isla markaana laga shaqeeyo sidii isfaham iyo isdexgal ee bulshada ee loogu sameyn lahaa shacabka ee gobollada oo dhan hadiir geedaaye aada yo aad ayaad umahadsan tahay saad nogala qeyb qaadatay ee qeybta ugu horeysay barnaamiawaa wakaaladda wararka u fidisa dalkaasi soomaaliya oo iyaduo ka warbixisay xaflad elagu qabtay magaalada colombos ohyo ee dalkaasi mareykanka xafladdaasi u ahayd mid eloogu lagu lagu taageerayey madaxweynaha cusub ee isaga e loo doortay eemagaaladaas maamul goboleedka ee dalkaas ee utland ee dalkaasi edowlada maamul goboleedka ee puntland ee dalkaasi soomaaliya madaxweynaha dani ayaa isaga waxaau ku ammaanay doorkiisa bilowga dhexdhexaadinta madaxda dowladda iyo maamulka edalka ka jira iyagoo oo ku buuriyey in uu kusii dhiranaado taabagelinta howlaha ee nabadda waxaa xafladaasi dhankooga ee ka qeyb ahaa fanaaniin ee soomaaliyeed oo dadka madadaalinayey iyo dhallinyaro dhinacoogana soo bandhigayey ciyaaraha hiddaha iyo ee dhaqanka ee guud ahaan munaasibadaasi ayaa ahayd mid loogu taageerayay ee madaxweynaha cusub ee laga soo doortay eeismaamulka puntland ee dalkaasi ee soomaaliya roso baai waan ku sii soconaynaa qaybihii kala gedisnaa iyo faa-iidooyinkii ayynoo xambaarsanaayeen midhaha ambase dhirta haddaba maanta waxaan si gaara daawada usoo qaadanaynaa faaiidada aynoo leedahay midhaha shafacdu annagoo ka dharagsan in midhaha shafacdu ay gaar ahaan soomaalidu si aada iskugu daweyso dugana faaidaystaan waxtarkeeda haddaba qormo gaabannan ka diyaarinay aan daawadno midhaha iyo faa-iidadooda midhaha <mira> <mira> shanfacdu waxay kamid tahay midhooyinka ugu waxtarka badan waana midhooyinka ay soomaalidu ku badanyihiin isticmaalkeeda oo ah dawo dhaqame dabiici ah taasoo qaabab kala gedisa lnoo isticmaalo haddaba faa-iidooyinka ay u leedahay aadamaha ee ku soo aroora midhahan shanfacdu ugu horeyn isticmaalka midhahan cilmi baadhis kala duwan ayaa lagu muujiyey in midhahani awood u leeyihiin yareynta cudurada dabada dheer leesoo noqnoqda joogtaynta qaadashada shanfacdu waxay dawo u tahay

waxaa kaleoo ay qeyb ka qaataan kubcinta tayada caafimaad ee indhaha waana cunooyinka u wanaagsan maskaxda sidoo kale midhahani waxay waxtar u leeyihiin caruurta oo ay dawo uga tahay calool xanuunka soo noqnoqda iyo cunta xumada guud ahaan shanfacdu waa midho isku dheeli taran oo faa'iido u leh aadamaha yar iyo weynba muhiimna ah inaan wax ka ogaano siaan uga faa-iideysano

dayaa iydhegestayaalba barnaamijkeenii weryowaano intaasi ayaa ku idinyahay waxaan idin xasuusineynaa ee sidii aad shalayba aad nooga daawaneyseen barnaamijkeena werya waano in barnaamijkan aan ku guda jirno in aan dib usoo ambaqaadno ee qormooyinkii aadka u xiisaha badnaa iyagoo qormooyinkaasi aad nooga barateen sanadkii labadii un e, iyo toobyo tobankii inay haayeen eqormooyin eetalantaliya oo maalin walba aad la soconayseen eeqormo eexiise gelisa oo ee qof walba uu kaga boganayey halka uu joogo orumarka baaxada leh ee ka socda guud ahaan ee dalka oo dhan iyada e, oo magaazinadaasi ay haayeen magaasiino eeqeybo fara badan ee taabanayey haddaba waxaan idin xasuusinaynaa in guud ahaanba ee qormooyinkaasi aan ku guda jirno ee soo diyaarintooda oo aad e, muddooyinka ee nagu soo eedan aada la soco doonteen ee qormooyin e, aada u xiiso badan oo aad kaga bogan doontaan ebarnaamijkeena ewar iyo waano e, sidii caadada u ahaydba ee qeybtiisa dambe iyada oo baxdaa ee siliil gron magazin ay hawshaasi ay ku guda jiraan oo aan idinku ballanqaadayno in aan idinka xaqabtiri doono ee dhinaca warbixinta amaba qormooyinka amaba magaasiinada ninba sida u yaqaano ee tan iyo intaan barnaamijka beri barnaamijkani barnaamij lamid aan ku kulmi doono waxaan idin kaga tegeynaa nabadgelio yaamanaal